warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu magacaabay guddiga xilwareejinta xilliga kala guurka. Waxaan ku bilaabay warsaxaafadeedkani kadib markii aan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo kadib markaan xaqiiqsaday muhiimadda xilliga kala guurka. Waxaa la magacaabay xubnaha magacyadooda hoos ku qoran yihiin inay noqdaan guddiga xilwareejinta xilliga kala guurka. Xubnaha guddigani ayaa kala ah Dr. Saad Cali Shire Gudoomiye, Maxamed Kaayn Axmed Xubin, Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon Xubin, Maxamuud Haashi Cabdi Xubin, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare Xubin, Professor Axmed Ismaaciil Samatar Xubin, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni Xubin, Injineer Ibraahim Daahir Dubad Xubin, Yuusuf Maxamed Cabdi Xubin. Mas-uuliyadda guddiga xilwareejinta xilliga kala guurka waa diyaarinta agista dhammaan hawlaha xilwareejinta xilliga kala guurka iyo goobta xilwareejinta. Muddada xilka guddigu waa kooban yahay ilaa maalinta xilwareejinta. War-saxaafadeedkani waxaa ku seexnaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.